الله نحرسته حلبان محمد أحمد قرحان وكمدا حلبان دا دولد فدرالك الصوماليا يا مانتا لغو عاسي مغالا دا مقدشو عاسما دا دالك الصوماليا كدي مركي عن رغان حيبتو دا لقران إشالا إكوتو اكتين مغالا دا مقدشو وحان وركن مغالا دا مقدشو نوغسو دري ديقو محمد قاسم الله أنا حريستي وحمانت مقالة مقدشو آسخران لوغو سمية مرحوم حلبان محمد أحمد قرحن أو كمدها حلبانة دا بارلمان كصوماليا أو شلقين كي هوري كو حبا ستولة كو بسن داوا حالي سايو قيستين دقم دا حمرويني يدونا داوعي حالي يوو قريو داي محلبانكا آسك حلبانكا يوو حاكا سوقيب غلي ريز الوزارو كحيانكا دالكا أهانا كسيمها ريز الوزارها gudoomiyaha ku xigeenka koobaad ee baarlamaanka Soomaaliya xilibaano iyo wasiir ka tirsan xukuumadda ugu horeen ayaa aaska waxa ka hadlay ra'iisul wasaare ku xigeenka aan ku simaha ra'iisul wasaaraha mudane maxamed umar arta isagoona sheegay kooxii ka dambeeyay dilka xilibaanka in gacanta lagu cadaaladan la marsiin doono ilaahay naxariisii jannaha siiyay maxamed axmed qurxan reerkii qoyskii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo baarlamaanka iyo umadda Soomaaliyeed intaba allah ka الصبر هكسي إلى هكسي سبحانه وتعالى ونحدين غيرين نحدين لوي sidoo kale aaska marxuumka ayaa waxa ka hadlay wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya mudane maxamed abdi xayir mareeye iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka duugnay oo tacsidiisa joognaa xildhibaan maxamed axmed qurxan oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya gudiga arrimaha gudaha iyo amniga ani qiimo badan runtii oo ragga baarlamaanka ugu xadirista badan aha aniga oo ka hadlaya magaca gudoonka baarlamaanka walaha shacabka waxaan halkan tacs u direynaa hoyskii eheladii qaraabadii asxaabtii oo ku gooriyay xilibaan qurxan xilibaan qurxan intaan ka aqaan in holkar ah waxaan hore loo gudiga arrimaha gudaha iyo amniga qurxan intaan xilibaankeenno aan sidoo soo shaqeynaynay xayawaha aan ku arkay waxa waaye nin deganaan badan ahlodiina aan dadka dhibin ayuu ahaa waxa kale annaga aan faa'iido weyn ee walaalkeen aan iloobi doonin oo ku xasuusin doona wuxuu ahaa expertiga kaliya ee aan runtii ugu jeclahay ee gudigaas markii aan gudoominayo aan hadallada hal abuur kale aan ka helno mudooyinkii ugu dambeeyay waxa isoo tarayay falalka deelka ah ee loo geysanayo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya deeq maxmuud qasim karsan tv muqdisho